maamulaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee magaalada Berbera amaba gobolka Saaxil Ismaaciil Sarsar oo maanta aanu xafiiskiisa ku booqanay ayaa waxaanu wax kaga weydiinay warar maalmihii u dambeeyay soo baxay kuwaas oo sheegay in kalluumeysato Yemen ah oo Soomaaliland ay badda ka kireysay ay fara badan ku hayaan badda sida ay sheegayaan qaar ka mid ah kalluumeysatada magaalada Berbera oo arintaasi cabasho ka muujiyay isduwe balaarintaasi warbixin naga siisay wuxuu ka jiraan bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad buu mahadsan yahay maxamed abdullahi faarax maxamed abdullahi safariste iyo tv ga star aad iyo aad baan idinku maahan qanaadiga tv gaagaba inta marka laga yimaado badda gobolka saaxil waa deebadu meesha ugu weyn ee kalluumeysatadu ka shaqeeyaan kalluunka ugu badan kalluumeysatadu ugu badan joogto inta marka laga yimaado waxaa jira doonyo Yemen ka yimaada oo wasaaradda maaliyadda cashuur ka qaado laakiin aan tiro badnayn doonyahaas waxaa dawladdu wasaaraddu kalluumeysiga wasaaradda xanaan maxay maaliyaddu ay ku cashuurtaa kalluunka warqad ogolaanshaha waa la siiyaa ruqsadda wasaaradda maaliyadda wasaaradda xanaanada xoolaha horumarinta kala soo ruqsad bay siisaa qarankuna lacagta ayay wasaaradda maaliyaddu qaadaa marka ma badna way kooban yihiin xilligan oo kalena waaba si aad u sii yarihiin kalluumeysatadana warkoodu qaar ragga sheegay dee cabashada badan sheegay warkoodaasi waa waraan sugnayn waad ogtahay oo maxamed cabdilaahow wiik hor wiikan aynu ku jiro kii koreeba howlgal ballaaran ciidamada qaranku ee marinesku ama ciidamada ilaalada xeebuhu sameeyeen way soo xaqiijiyeen waa badda way soo wada mareen inagu waxaynu ka kooban gobolkeenna dee laba gobol oo kala hareeraa inaga xiga kulliyaguna dee awood u leeyahay ruqsado bixin karaan marka annaga ka wasaarad ahaan xafiiskeennani doonyaha uu warqadda siiyey aad bay u kooban yihiin waa waxaan 5 iyo 6 ka badnayn bishaana haddaynu eegno taasina marka la eego dee waa aad bay u yartahay marka loo eego baddu intay leegtahay aad iyo aad bay u kooban tahay marka warkaasi waa waraan ay kulliyad waxaad arkaysaa dad badan oo aan tegin badda oo iyagu kalluumeysatada ahaa inay meelahan iska joogjoogo xerada kalluunka dhex jooga ku oranaya waxaasaa jiro waraan sugnayn sheegaya marka aada waxaan u rumaysanahay inaanay jirin doonyo sharci daraa oo baddeenna gobolkeena saaxil khaasatan gobolka saaxil ku jira waayo gobolka saaxil dee waa adiga arko kalluumeysato ugu fara badan baa ka dareerto ka baxda marka saaleeg ba jaaniska jaanabka shisheeyuba ugu u koobaya waayahay maamule intee in leeg baad ku qiyaasi kartaa doonyaha yemeniyiinta ah ama dee carabta ah ee gobolkan saaxil ruqsadda laga siiyay inay badda ka kalluumeystaan waxaa jirta horta muddo horta doonta doonyaha waxaa loo jaraa saddex waraaqood baa la jaraa waraaqi waa 10 cisho waa 10 cisho doonna waa 4 iyo wixii ka sarreeyo waa 15 cisho ka bilaabantaa bil bay gaadhaa wasaaradda maaliyaddu maxaa idhahay ruqsadan leeyahay ruqsada doonyaha kalluumeysiga la siinayo way kale lacagdu weyna qofka haduu bil doonayo lacagta lacag badan baa laga qaadaa hadduu 15 cisho loo doonto yartahay inaad 10 cisho laga qaadaa marka horta doontu inaga doonyahan loo imaadana waa kuwa 10 cisho loo jaro marka inaguma habsaamaan badana 10 cisho qoday ku jiri karaan doonyaha hadder noogu jiro kama badna 4 iyo 3 ayaan ognahay naga haysta 15 cisho u dambeeyey kalluumeysatada halkan doon baa timi ay keeneen niman kalluumeysata ah oo inaga ah oo reer Soomaaliland ay doonayaan inay kalluun u gurto tiina nidaamka wasaaraddu way joojisay in doonyo lasoo kareysto ajaanaba maadaama doonyaheenni joogaan suuqana aanu u xirnay kalluumeysatadan doonayna inaan cid ajaanibi kalluun keenin kale waxaa qoray wasaaraddu ka fasaxan waxa weeye in kalluunka dibadda loo qaaday dad ajaanibi waa loo soo kaxaysan karaa laakiin loo kalluunka deegaanka ee magaalooyinkeena inaga kalluumeysatayna soo saarta marka doontaas oo aanay warkeeda war sugan ahayn oo halkan ka daqaaqday iyadoo aan heshiiskii la gaarin oo dee la celiyey ayay kalluumeysato badan arkayeen marka u qaatanayd berberkeenaysa kalluunka marka tirada hadan kugu celiyo 3 iyo 4 kama badna doonyo hadir noogu jira badda haatan ahaan maxaa loogu dhuftaa lacagta dad ka warqabto doonyaha waxaa lagu dhuftaa kilooga halka tan 600 dollar lacag ku dhow ayaa laga qaadaa oo waa la kordhiyey lacagta waan kordhinay markii hore wuu ka jabnaa intaas oo 0.15 buu ahaa haddeer 0.45 baa laga qaadaa marka laga reebo dhowr lacag yar kala jiro ruqsadda leeyahay oo lagu kordhiyo marka waxaan oran karaa kilooga kalluunka cashuur ahaan $100 baa looga qaadaa
way maamulan waxa leedahay doonyaha yemeniinta amarka badda loo fasaxo maalmo ay ku cayiman tahay xilliga badda ay ku jirayaan mise waxa la qiyaasayaa kaluunka ay jilaabanayaan xadiga uu leegyahay maalmo ay ku cayiman tahay weynu la qadinaayo chaaniska ugu badan inagu wax ku helayna baan sameeynaa wasaarad ahaan doonta markay soo taagto cabirkaanu saaraa tankay sidato dhamaan lacagtooda ka qadinaa marka hadday buuxsatana dilacadeedu aan haysana hadday waxba weydana 10ka cisho loo kaabta ka dhacayso weyn waqtiga ka dhacayo weyn warqad dambe goosata marka waxba inay kama beerdo roobaan waxba inay kama lumaan inaga way kaluumaysatada berbera hadii jeer way cawdaan wasaaraday ka cawdaan inaanay waxba u qaban maxaad is leedahay wasaaradu way u qabataa kaluumaysatada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumaysiga qaybteeda kaluumaysigu kaluumaysatada waxay u qabataa horta de adeega ay ku shaqeystaan haday deked tahay haday leer tahay haday wax walba tahay wasaaradu iyada qabta iyaga lacag kama baxdo ninku barafka uu qaadanayo badda ku qabanayo haday amni tahay wixii oo dhan wasaaradda tuurta wareedatay si iyaga loo dhiri geliyo talabaad qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradiisa kooban ama kuwa lacagta qaadata ama kaluumaysiga ahaatee waxaa la isla qaatay in cashuur laga qaadin haba yaraato hal shay oo cashuura lagama qaado oo dowladda dhexe kama qaado marka laga reebo dowladda hoos oo qashin qaad wax laga qaada dowladda dhexe shilin kama qaado kaluumaysatada alaabta u soo degaysa lacag lagama qaado sanadahan labada sano ee dambeeyay COVID-19 kii xanuunadii coronavirus ka waynagu badnay caawimooyin badani ma jiraan laakiin intii ka horreysay hadday shabaag la keeno waa la siin jiray kaluumaysatada haddii loo helo xilli baa jirtay la maalgeliyo dhowr iyo afartan mashiin la keenay oo dowladda dhexe maalgelisay oo iyaga loo qaybiyey marka kaluumaysatada waxaan u malaynayaa wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha kaluumaysigu waxay u qabataa adeeg badan oo adeegga de free ah aan waxba laga qaadin lacag laga qaadin ilaalo laga qaadin askar baa joogta der meeshooda 12 askar baa joogo ilaaliya hantidooda iyo wuxuudo cid waxba kama qaado halkan kaluunka lagu kaydiyo containeradan baraf dhaliya ayaga ka waran sidoo loo macaamishaa kaluumaysatada aad iyo aad baan loo macaamilaa waxaan ku haynaa waa dowladdu adeegga bixisa waxa ka mid ah inaan lagu qaali garayn kaluumaysatada barafka marka santarkan dowladdu leedahay barafka soo saara wuxuu u taagayaa ilaalinta in barafku qaali garoobo oo kaluumaysatada lagu qaali gareeyo qiimaha ugu macquulsan baanu siinaa ugu jaban markaas kuwii kalena waxay ku qasbanaadeen barafadka inay stationkan ku jaangooyaan oo hadiyo jiraan aanay waxba ku kicin marka waa loo furaa 4-10 saac uu furan yahay inta kaluun barafka ay ka qaadanayaan waa u furan yahay habeenkii saqda dhexayso xagaagyo kale 4-10 saac waa bino dabaysha chaaniska dabayshta ay uga faa'iidaystaan ayaanu ugu talagalay marka adeeg aad u fiican baanu ugu qabanaa halkan nooc niyoog oo kala duwana way dhismahan cusub ee halkan looga sameeyay dekedeenan dhinaca ku haysa iyada maxaa loogu talagalay waxay dadku had iyo jeer yiraahdaan waxaa lay wasiirkii hore gaafaadhiye laga bedelay wasaaradda maxaa arintaas ugu jiray maxaa abdullahi oo warka xaqiiqda ay waxa weeye meesha wasaaradda iska leh maxamed cabdimaan maxuu ahaa ninkii xasan gaafaadhno oo kii naga tagayo wasiir kale hadir jooga hantida wasaaradda ka mid tahay hantida wasaaradda lagu dhisayo qaranka wasaaradda budgetka qaranka dhismahan ku jira marka waxaa loogu talagalsan yahay in laba mid in hadii kharashka loo diyaariyo solar system la duldhigo iyo in xafiisyada loo raro intan kaluumaysatada adeega loo wada dhameeyo labada qodob ayaa hadba kiisaan isla loo diyaarinayaa waa dhul dowladda iyo wasaaraddu iska leeyihiin hantidooda ka mid ah maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera